halkan waa CSTV magacaygu waa Cumar Yuusuf Maxamed qodobada wararka waxaa kamid ah maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira amaanka iyo nadaafadda maamulka gobolka Banaadir mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanada labada aqal ee dalka ayaa gaaray degmada Hobyo odayaasha iyo waxgaradka degmada Buulay ayaa ugu baaqay reer Buulay inay ka qayb qaataan dhismaha waddo muhiim u ah isu socodka dadka labada dhinac wasiirka xagaanka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in shirki Jabuuti aan la isku soo hadal qaadin arrimaha gooni isutaaga iyo midnimada Soomaalida Waqooyi iyo Koonfureed iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ka hadlay shirki Jabuuti qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan u diyaar garowga warkii oo dhan